Putin ayaa digniino culculus u diray wadamada reer galbeedka cunaqabateynta ku soo rogay. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku tilmaamay cunaqabateynta dalalka reer galbeedka ay ku soo rogeen kadib duulaankii uu ku qaaday wadanka Ukraine ka mid tahay ku dhawaaqis dagaal. Putin waxa uu ka digay isku day kasta oo aagga duulaan ka caagan laguna dhawaaqay Ukraine laguna arki doono buu ka qayb qaadashada dagaalka hubka la isku adeegsanayo. Putin ayaa hadalkiisa ku sheegay xilli uu la hadlayay kooxda haween ah oo ka tirsan maxadka qaabilsan tababarada dhanka duulaanka oo loo yiraahdo Afriton, kaasoo ku yaala u dhow magaalada Moscow. Tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka 10 maalmood ka hor ee reer galbeedku waxay ku soo rogeen Ruushka cunaqabateyn dhowr ah oo ay ka mid yihiin in la xayiro hantida uu Master Putin ku leeyahay dibadda, inta tiro ka mid ahna bangiyada Ruushka laga saaro nidaamka lacagta caalamiga ah ee la isku diro. Intaas waxaa dheer, shirkado badan oo caalami ah ayaa joojiyay shaqada uu ka hayay Ruushka, waxaana ka mid ahaa shirkadda Shell, Payment iyo sidoo kale Samsung oo sabtidii ku dhawaaqay inay hakiyeen hawlihii ganacsi ay ka qaban jireen wadanka Ruushka. Cunaqabateynta dhaqaale ee lagu soo rogay Ruushka waxa ay horseedi kartaa in qiimaha lacagta dalkaasi hoos u dhacdo, qasbaysa in bangiyada Ruushka inay labanlaabaan lacagtii dalkaasi. Putin waxa uu qiil u raadinayaa balaayir duulaanka uu ku qaaday Ukraine, isagoo ku celceliyay hadalkiisa oo ahaa in uu doonayo inuu difaaco bulshooyinka ku hadla afka Ruushka, halkaasoo ku dhanaa isagoo ku anducoonaya inuu hubka dhigsi lagu sameeyo. Putin ayaa haqiil u raadinaya balaayir duulaanka uu ku qaaday Ukraine, isagoo ku celceliyay hadalkiisa oo ahaa inuu doonayo inuu difaaco bulshooyinka ku hadla afka Ruushka, halkaasoo ku dhaqan yihiin isagoo ku anducoonaya inuu hubka dhigista lagu sameeyay, halkaasoo yiri dhaqankiisii lagana saaro Ukraine. Isagoo ka jawaabaya eedeynta falaqayaasha arrimaha Kashanburta ee reer galbeedka ololaha military ee Ruushku ku socda, isagoo yiri sida la filayo, wuxuu yiri ciidamada waxa uu fulin doonaan buu dhammaan hawlihii loo igmaday, shakina kama qabno taasi wax walba oo ay u socota sida loo qorsheeyay. Putin waxa uu sheegay in dagaalka ay ka qayb qaadanayaan ciidamada tababaran, isla markaana ay aysan jirin askar loo qorayo, inkastoo ay jiraan buuri warar la isku dhex marmarayo oo ku saabsan arrinkaasi. Hogaamiyaha Ruushka waxa uu sheegay in dadaalada lagu doonayo aagga duulaan ee ka caagan lagu dhigayo Ukraine uu Ruushka u arki doonaan buuri ka qaybgalka qaadashada dagaalka hubaysan. Waxaan intaasi uu ku daray in dadka ka dambeeyay talaabooyinka ka dhanka ah Ruushka loola dhaqmi doono sida dagaalka lagula jira Ukraine oo kale. Hoggaanka haatan ka jira waxa uu u baahan yahay in uu fahmo in haddii ay sii wadaan ay haatan wax badan mustaqbalkooda halis gelin karo qarannimada Ukraine, ayuu yiri Master Putin. Dhankiisa, madaxweynaha Ukraine ayaa ku dhaleeceeyay kaashaanburta NATO inay meesha ka saartay inay aagga duulaan ee ka caagan laga dhigayo Ukraine. Waxaana socota dadaallo diblomaasiyadeed oo loo doonayo in lagu joojiyo dagaalka Ukraine. Ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil ayaa sabtidii magaalada Moscow kulan kula yeeshay madaxweynaha Putin, kulankaasoo qaatay saacado badan. Waxay kaga hadleen duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Inkastoo Israa'iil ay saaxiib la tahay Mareykanka, sidoo kale ra'iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu xiriir ka dhexeeyay Ruushka. Madaxweynaha Ukraine ayaa sidoo kale qudhiisa ayaa sheegay in isagu inuu yahay nin Yuhuudiya, islamarkaana ka codsaday Israa'iil inay dhadhaxadiso isaga iyo Putin si loo joojiyo cisada dagaal ee ka dhaxaysa Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.